warmurtiyad kan oo kasoo baxay xafiiska gudoomiyaha ku meel gaarka ah xisbiga mucaaradka ee wadani xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirdow noqol ka mid ah soo gaaray xafiiska wararka ee telefishanka caalamiga ah ayaa waxa uu ku yidhi kadib markii aan la tashaday musharaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi oo xilligan ku maqan gudashada waajibaadka xajka markaas la qaadanay in dib u eegis iyo sixitaan lagu sameeyo gudiyadii la magacaabay waxa la go'aamiyay in liiska gudi hawleedkaasi ka soo baxay oo ah mid aan dhameystirnayn isla markaana ay qaybo kala duwan ay ka dhinayeen sidaas daraadeedna gudidaasi la hakiyay waxa uu laanay qabanaynin ilaa inta la soo dhameystirayo waxaana bayaankaasi ku saxnaa gudoomiyaha ku meel gaarka ah xisbigaasi Cabdiqaadir